adduunkan waxaa ka buuxo chaos iyo fawdo. Si haddaa u fiirisidna ma degana. Dadkaas u jeedido dhanba saasaa loo wada ordayaa, saasaa loo wada yaacayaa. Qof kastana wuxuu rabaa horumar inuu ka gaaro, inuu wax ka qabsado uu meel iska soo saaro. Shaqsi ahaanna haddaa isku daydid oo bursatid, waxaa macquula inaad adiga dhexda ku dhintid. Marka waxyaalaha basiidka oo jidka aad saarantaa si fiican ugu socon kartid oo aana qadka kaa saaraynin oo aana ku waalaynin waxaa ka mid ah simple habits. Waa waxyaalaha aad caadaysatay oo basiidka ah. Aad iyo aad ayaan u farabadan yihiin, waxaana jiro caadooyin fiican oo horumar ku gaarsiinaya. Waxaa kaloo na jiro Allah naga wada badbaadiyo caadooyin xun oo hoos ku dhigayo. Caadooyinkaas xun xun waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun Allah naga wada badbaadiyay waxaa ka mid ah caadooyinka fiican waxaa ka mid ah wax akhriska. Caadada aad haysatid ha xumaato ama ha fiicnaato, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad xeerka raaci kartid. Wax kastaba xeer ay leeyihiin. Adiga haddaad dhahdid marka xeerkaana qabsanaya kama fuqaayi, xeerkaas wuxuu kuu yeelayaa jid oo aad raacaysid. Jidkaas hadhowt wuxuu kuu noqonayaa caado. Marka wixii waad caadaysanaysaa kama fuqi kartid. Marka muhiimka haddaa xeerkii qabsatid, muhiim waa marka xeerka inuu fiican yahay. Xeerka aad qabsanaysid waa inuu fiican yahay. Tusaale ahaan, muuqaalkan xeerka aan rabo inaan kula wadaago waa xeer aniga gaar ah oo dhowr jeer i caawiyay. Xeerkaas oo ah The 72-hour rule. Xeerka 72 saac. Xeerkaas kowgii waxa u samaystaba wuxuu ahaa wixii ku saabsan sportis oo dhan. Tusaale ahaan, jimka 3 beri oo isku xigto in aana jimka u gambinin. Xeerkaas kowgii meelahaas oo kale ugu talagalay wixii sportis ku saabsan. 3 beri oo isku xigto in aad jimka u gambiyo ama 3 beri oo isku xigto in aana banooni aana aadin. Adiga kadib waa bedelay xeer kale oo la imaada hadeertaan oo la dhaho the 2-day rule. Insha Allah waxaa uga hadlaynaa muuqaalo soo socdo. Laakiin xeerka 3 beri ama 72 saac meel kale ugu talagalay. Meeshaan ugu talagalay hadeertaan ay tahay meel aad iyo aad ugu fiican. Tan koowaad ay tahay adeega xadka baxa ah. Adeeg lagama maarmo, marmarna danta waxay kugu kalifaysaa waxyaalo aad u baahnayn inaad gadatid. Hadday noqdaan kabo, hadday noqdaan dhar, hadday noqdaan jaakado, barfuuna, waxay ahaadaanba waxaa siiya 3 beri. 3 berina aan sugaayo waxaa ku kala ogaanayaa waxa ma u baahanahay mise waa rabaa. Labadoodana isku mid maaha. Wixii miska rabtaa miska gadanaysaa oo 2 jeer markaa isticmaashid aad dowlaabka iskaga tuuraysid aad mar dambe xataa aad xasuusinaynin inaad gadatay, mise wixii waad u baahan tahay oona kama maarantid wax weynayna kuu qabanayaan haddaad gadatid. Obstacles are frightful things when you take your eye off your goal. Sectionka koowaad ah xeerkaas ugu talagalay keliya kaasuu ahaa, laakiin waxaa arkay meelo qaarkood inuu haddana xeerkan anfacayo. Waxaa ka mid ah daawadeega sharafta leh xanaaq. Kafrab samay! Yaa ilaahay! Aflagaadada jooji! Oo idaa shalay sargan! Waa u sheegaya wallahi, ma maleynaya inaad luqadaana ku hadlaysid ay qadarinayso. Toqonyow! Xabaday! Xanaaqayga ma badna, waa dhif iyo qaliil inta aa xanaaqo. Nolosheeda ilaa ay maanta inta jeera xanaaq waa la tirin karaa, ma badna xataa. Laakiin halka maraa xanaaqo waxaa u xanaaqaa dameer camal. Waxaana waa qalad weyn. Qofka hadduu face to face ku caayo uu kaa xanaajiyo waa sheeko kale, laakiin hadduu comment qaldan kuusoo qoro kale ama message luuqa kuugu soo diro kale ama xataa hadduu waalidkaaga caayo, si kastoo adiga lagaaga xanaajin karo haddaad u xanaaqdid, isla markii waxaad isku xirtaa xeerka 72 saac horaad ka degaysaa. Markaa xanaaqdid oo gubatid, hal maalin markay kasoo wareegato adigiyo degaya arkaysaa oo wixii dhanba ay wax basiida kula ahaayeen. Laakiin acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaan kale kaa tanbadiyo. Bas xeerarka waa farabadan yihiin, waana waxyaalaha ugu horeeyo ay caadada ka dhalato. Win if you don't have courage in the attempt. Ugu dambeyntii, daawadeega sharafta leh, waxaa muhiim ah inaad samaysatid xeer fiican oo kuu sii sameeya caado fiican si aad u sii gaartid horumar fiican. Ahow, hadalkaas inaad fahantid. Daawadeega sharafta leh, khayr badan kuu rajaynaya iyo horumar wacan. Asalaamu calaykum. Waa iloobay,
week kastaba waxa sameeyneena wax la dhaho book of the week oo ah muqaalada noocaan oo kale marka soo sameeyo inta ugu dambeeyso sida waqtigaan oo kale waxa soo dhigaya book aan akhrinayo ama aan akhrin doono insha Allah mustaqbalka saa u wada wadaagno bugaagta adiga akhrinaysid hoosana ugu soo qoraysa conversation kamaysha saa kasi wadanayna book of the week waxa la dhaha the five people you meet in heaven waxa qoray Mitch album waa book hoga waa book fikradiisa xoga ay saacadi ay saahayn meesha ka helaysid linkiga hoosta soo dhigaya asagoo pdf na qofkii haayo soo dhig waa bingareynaya dadka si ayagana uga sii faa'iidaan marka yes maxsalaam.